madaxweynaha koonfur galbeed, madaxweynaha Puntland, wafdiyada ballaaran ee ka kala socda Puntland iyo Galmudug, guddoonka baarlamaanka iyo madaxda sharafta leh oo kale reer koonfur galbeed, aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaynaa oo ku faraxsannahay inaan idin nimaadno, soo ajiibno, soo aqbalno martiqaadkii sharafta lahaa noo fidiseen sanad guuradii saddexaad ee xukuumadda uu hogaamiyay madaxweyne Cabdicasiis. Waan kaga mahadcelinaynaa dowladda iyo shacabka sida diiran ee nala soo dhaweeyey, annaguna ku faraxsannahay inaan munaasabadaas muhiimka ah aan kala soo qayb galno. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo dowladda iyo shacabka reer koonfur galbeedba waxaan sii leenahay sanad guura wacan. Noo dambaysa xafladdii iyo insha allahu wax laga dhihi lahaa, aad iyo aadaan runtii fursad noogu tahay. Waa halgelin aan ka bixinaynaa waqtiga dheer oo nala sugayay iyo daaha iyo sixii aan maaragtay aan soo daahnay. Deegaankaygiiyaan joognaa, dalkaygiiyaan joognaa, dadna jecelaan u nimid. Waa aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay inaan niyadsami iyo walaalnimo la soo kulannay, aad u badan inaan ku soconnay, inaan kusoo aqbalnay. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafay noo tahay inaad naga ajiibtaan noona timaadaan caasimadda ku meel gaarka ah ee koonfur galbeed Baydhabo, munaasabadii sanad guuradii saddexaad xilhaynta madaxweynaha aad nagala qayb gashaan. Waan kaga mahadcelinaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay soo dhowaada koonfur galbeed ku soo dhowaada, Baydhabo ku soo dhowaada, meel aad inkaga jecel yahay ku soo dhowaada, farxad badan iyo walaalnimo ku soo dhowaada.